waxaan maanta oo taariikhdu tahay 25kii bishii shanaad 2023 caawa fiidkii soo gabagaboobay doorashadii loo madlanaa oo la dhowrayay in ka badan 50 sano ama 40 sano oo maanta ay gabi ahaan inta badan deegaanada Puntland ay ka dhacday. Waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland oo runtii 30 degmo oo ka tirsan Puntland maanta ka codeeyay si farsami leh oo xasilan oo degan u codeeyay. Waxaa qorsheysnaa in 25-ka maanta ah ay laga codeeyo 33 degmo. Waxaa dib loo hakiyay 3 degmo sababo farsamo awgood oo aan rajeynayno iyagana inay dhowaan ka dhicdo. waxaan jeclahay maanta halka inaan bogaadin uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland meel kasta ay joogto. Waa maalin farxad leh, waa maalin arrin muddo dheer la sugayay oo runtii u ekaatay. Waxaan suuroobeen ay suuro geliyeen, waxay muujiyeen dadka reer Puntland kalsooni, waxay muujiyeen ilbaxnimo, waxay muujiyeen isku kalsoonaan, ay ku kalsoon yihiin in ay gaari karaan wax walba ay doonaan. waxaan si gaar uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ugu horeyso guddiga doorashooyinka meelgaarka ee TPEC, ciidamada qalabka sida, iyo dhammaan howlwadeenadii gacanta ka geystay, kuwa caafimaadka, kuwa gargaarka degdega ah, iyo cid walba oo gacan ka geysatay, iyo guud ahaan runtii waxgaradka reer Puntland, haddii ahaan lahayn isimada, haddii ahaan lahayn nabadoonnada, haddii ahaan lahayn cuqaasha, iyo bulshada qeybaheeda haldoorka ah oo runtii ku tirtirsiiyey dadka reer Puntland taariikhdan inay wada sameeyaan, ay hormuud ugu noqdaan. waxaan maanta caddaatay in Puntland ay caddaysay muddada dheer kadib in dadka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay madaxdooda doortaan si nabadgelyo ah oo degan. arrintaasi waxay dhiirigelin u noqonaysaa inta kale Soomaaliya oo muddo dheer u oomanayd inay nidaamka dimuqraasiyeeshan gacagta saarto. arrintan maanta bilaabatay, waxaan rajaynayaa inay arrin sii socota noqoto. madaxda dalka uu leeyahay oo dhanna sidaa lagu dooran doono waana arrin runtii bogaadin mudan. muujiyeenna dadku inay baahi u qabaan inay madaxdooda iga doortaan si ay birri ka maalo ula xisaabtamaan. tallaabadaas ayaan bogaadinaynaa haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda Puntland. waxaan uga mahadcelinayaa ururadii siyaasadeed ee ka qayb qaatay, sida hagar la-aanta ah oo waqtiga iyo maalka geliyey, muddo dheer iyo meelo fogfog u tegey, ka doontay codadkooda dadka, iyo dhammaan dadkii xubnihii ay soo sharaxeen ay usoo sharaxeen 30 degmo golayaasha deegaanka. waxaan u rajaynayaa guul dhammaantood. waxaan rajaynayaa inay noqoto doorasho lagu wada qanacsan yahay, horseed u noqoto mustaqbalka Puntland iyo geyiga Soomaaliya intaba. arrintaas waa arrin mudan in la bogaadiyo, waa arrin mudan inaan isugu hambalyeyno. hambalyadaas ayaan aniguna qayb ka ahay. waxaan runtii farxad gaar ay ah anigoo ah madaxweynaha Puntland, riyadaas muddada dheer 24 sano ah la sugayay inay xaqiiqowday oo aan qayb ka ahaa dadkii xaqiijiyay arrintaas. waxaana ku faraxsanahay markaan arkay dareenka dadka inay taagan tahay meel aan laga soo noqon doonin, madaxdoodana mustaqbalkana ay ku dooran doonaan nidaamka qof iyo codka ah, kaas oo soo afjari doona nidaamka siyaasiga oo muddo dheer aan noo fadhin oo dhibaatooyin badan ay ka imaan jireen. waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland guud, waxaan bulshada Soomaaliyeed u rajaynayaa guud iyo horumar. waxaan rajaynayaa taariikhdani inay soo afjari doonto 30 sano oo runtii cakirnaan siyaasadeed aan ku soo jirnay in ay hadda kadib madax la doortay oo dadku kalsooni siiyeen oo iyagu ay la xisaabtami doonaan inay soo bixi doonto. taas ayaa waxaan isleeyahay waxa weeye meesha soo xayiri doonta ama soo xayndaabi doonto siyaasiyiinta xayndaabka sharciga ka baxsan iyo isla xisaabta la-aanta. aad baad u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.